بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بما معلم الكورة إن هناك سوء جوك سنو أنا جيما ضحظة قرية قرنكا هير قبل يهير دقمو هناك سوء قعدنو وحكا ستور دعابو تقدرك الله كل دعاه هل كان مانتا انشوناي وهو السوقي وضنها عاسب دهر قيسا ووقت لحظة صلاة كهر لديسي نولي لحكا سننا أما الطوات سننا سوء بسميي halkii laga bilaabay laga unkay suuq hargeysa ahayd qadar baa dhacay ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedi dab iyo masiibaan la filay baa ka dhacday dib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda waa la socoteen gurmad adag laga galay wixiisa la qadarin la joojin kari waayey baa iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin wixii alla ugu qadaray hantii dibo taalle iyo toaqaba hoos taalleba ayaa ku gubatay runtii maanta wa idinka arkayo waxaynu maraynaa in nadiifintiisii iyadoo dadkii maartay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo ku meelo gaadha oo kala duwan ay xukuumaddu u diyaarisay lix meelood oo kala duwan oo imigaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo tallaabada kale waxay noqotay wixii suuqii gubtay dumay oo culeyskiisa intaaleeyay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo maalinta saddexaad la marayo runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabee gurmadka u aheen oo guddoomiye u yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa walaa deegaanka Hargeysa guddoomiyaha gobolka Baroodjeex wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jambarka runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ninkaan ummadda u mahadnaqan ilaahay u mahadnaqo hawl weyn weyn runtii iyo dhowr jamaac shaqo dhacday qabteen saa la socotaan waxaan maanta masiibo kasoo dhacaday dhan kale oo wax jira ay ka yeelato saameyn toban ka yeelato hawshan waxay saameyn toban ka yeelatay in caalamkii oo dhan inoogu midoobo oo inaga oo tacsiyadayo oo inala murugoodo caalamka oo dhan dhammaan siduu dhanyahay inoogu midoobo sidii laynoo garab joogsan lahaa ee wax laynoola qaban lahaa ee dib suuqii Hargeysa laynoola dhisi lahaa ee dib dhaqaale kab dadkii hantidu ka baaba'day loo kabi lahaa haddiida oo dhan baa inoo midowday mar haddii haddiida dhan inoo midowday waxaynu u baahannahay haddaynu ummadda reer Soomaaliland nahay innaguna inaan sidaa ummaddii haddiida bay noogu midowday inay innaguna maanta u midowno oo cidda wax hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas-uuliyo inaga mid ah qaranka Soomaaliland aanan hawshani la farafarayn wax kaloo dana gaara laga raadin dana siyaasadeed laga raadin lagu garab istaago kolba ciddii hawsha oo igmado oo dadkeena dhibaato ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baaba'day in haddana dhagaha laga wasakhaynin oo lagu dulmurmin ama waxaynu dhagahu jeclayn lasoo qaadqaadin war bil rabadaan baan joognaa ummadda reer Soomaaliland madaxdii nahay ilaah baa idinku dhaarinay bil rabadaan baan joognaaye waxaanan danteen ahayn iyo wanaag halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacay loo tarayan iyo loo fikirinayo wax intaa dheer ninka dhexwado waxaa la yoon jiray qodhay xiradaaba jabtay ninka maanta hawshan wax kala hado iyo samayn ku maamay jirtay waxaan leenahay haday tahay xukuumad haday tahay mucaarif haday dhammaanteen mas-uuliyiin qab wada qaran baan nahay waxaan aanu leenahay walaalahay oo in ha laga daayo wax yaroo gaar oo dhexwado dana gaar oo dhexwado in la dhexwado iyo dana siyaasadeed middan looma baahna waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqayaa inaan hawshan u midowno sidaa caalamkii dhan aynu ka mid ahayn adduunyadii ay noogu midooday maanta ee af walba lagaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday suuqa Hargeysa iyo baaba'a ku dhacay suuqeenu waaheen waxaan runtii halkan ka tacsiyaday inaan dhammaan dadkii maarta hantidooda ku waayey
ولهي إلهي قلبي هيني قوتيو عوض حوق إن شاء الله وأهل دوتين تذكير وحيني مقن قرنكيني بيني مقن تذكيري بيني مقن علاشة أذكية وارن آد بيني كتحسين آد نبتن عضي آد بيني كتعيان وكتحسين آد كي نبتن عضي هنضل القاتان مدة كوبان إن شاء الله وين جيت بكتاب قاعد كتاعي إن مالها الله استينو ديا جروبان هنا دول قاتان كرة سمران أنت سوق ودي إن شاء الله سوق هو نعكسنا وروح بدن الله ديار دون إن شاء الله السمران الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد نشوقنا بيرتي حرية دا إن مدن مذهبينه هل كم حنا كوضنا إن هل كي ملقيدي سلاح سوقي تمرير كها يدت كي إن بعض ليه شوي كجبتين مهرده هني سوقا مركب كم حنا ديارناي إن بيرتي بان ديارناي قد هم بيرتي بان مكان ديارنا دهنا كديب وحي شقدي خلونا كحكي سايو walaa ku xidhayaa in intii kale u harsanayd birta way noqday diyaarsan tahay labada goobad balaynka biliska iyo beerta xurriyadaba way noqday goosanta shaqadana way socotaa halkana birta leen ugu diyaarinaya intii kale inoo diyaarsanayna waa tan maanta aan shubayna isagu dhaqsi ha badanna insha Allah way noo dhamaanaysa hadii Ilaahay ka dhigo muddo ugu kooban insha Allah waxa weeyaan halka waxaan ugu tala galay waxa weeyaan dhowr building weeyaan waa building kala duwan oo maxaan ku dhahday la soo wada kala shubay oo kala wada duwan oo qadada halka dadku marayeen leh oo maxaan ku dhahday leh meel dadku marayeen iyo maxaan ku dhahay biyo shubkoodii waxooda dhinu dhin yihiin oo dadku ganacsan karaan si fiican loogu ganacsan karo in muddo ay ku shaqeysan karaan ay nagu tala galeen ka dhignay madaxweyne insha Allah halkan waxa weeye xirjaadii hore oo markii dambe dhalinyaro sports oo hayday kubad ku ciyaar jireen maanta waxaanu ka dhiseynaa saddex hangar oo lagu xirinayo loogu tala galay markii hore dadkii laga wadada laga qaaday wadadan tala soomtay wadada dheer wadnaha marta dhismuhu waxa weeye saddex hangar suuliyadoodii iyo security room-kii muddadii loogu talagalay markii loo blood baheed oo emergency-ga uu ka horeeyay contract-gu balse markii xaaladan degdeg ah noqotay insha Allah waxaan ku dhameynaynaa waqti kooban ku soo dhawaada mudane madaxweyne iyo guddahan iyo saadaal wasiir dhamaantiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan habeen iyo maalba shaqeyno shirkada Biller waxay ka go'aan inay waqti tayale ay ku dhameyso oo quality waqtiga loogu talagalay waqti ka kooban isla markaana iyadoo aan tayadii loogu talagalay compromise ka galeen oo sidii tay u fulinaysa insha Allah habeen iyo maalin baan shaqeynaynaa caaw haddii loogu tabadan iyadoo anagu shaqeynaynaa noo marsan maayir iyo madaxda kale dawladda aad baan isu dhawaynaa dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed